بسم الله الرحمن الرحيم. آد يا آد بانو سلام يا عيدا كقرن كا ميرو تشوغابا يا تشي دخوري يا قبري حرم تيسا او ارمان تشوغنا آد يا آد بانو سلام يا وامركا كوبادة وحي نسلا قرسانا هاي أدون كونا او قرسية نورشنو اي سعاد وسلم ما يسابين آد وميرو تشوغابا qaranku hadii aanu lahayn ciidan adag oo adag oo daafaca inuu qarankaasi ay helin bisil oo bisaduhun cun karaan iska badaf wax kale dadka ilaahay qaar meel buu u diraa oo u dhibiraya ma adduunka oo dhan waxa la og yahay horumarka oo caalamku sameeyo marka hore waxa lagu sameeyaa meel nabada oo deyr adag ku xiran yahay ciidamadu dal kasta iyo adduunka waxay yihiin deyrka adag ee ummad kasta halka ay joogto baahalaha ka ilaaliya ee cadawga ka qabta mar labaadka tiknoolajiyada adduunka u horumartay oo dhan 180 waxa soo saaray oo hal abuuray ciidamo may abuurin dad shacabiyeed tijaabo kasta oo adag oo la tijaabiyo ilaa dayax la degayo ilaa cilmiga maamulka ee maanta adduunka lagu maamulo ee looga baxa kuriyaha PhD lagu qaatay waa siyaasadda iyo waa maamulka dhammaantood waxaa laga soo dheegay waayo aragnimada ciidamada iyo caalamka iyo dalkooda ciidan waliba inay u dejiyeen wax laga dhaxlay oo ah cilmi dhan walba sameeya saynis iyo maamul iyo hab dhaqaalaba ciidanka Soomaaliland waxa marag madoona oo intii aynu jiray aqiraya shacabkuna idin qiraya oo xaqiiqa iyaga oo aad dowlad aan la ixtiraafsanayn oo dagaal dheer hal gandheer oo isna marka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal dhis wax dhisanno oo aan meel istaagno in cadowgii aanu maalo qura inaga nasanin hadba waji u yeeshaba waxa markhaati madoona ciidanka Soomaaliland inuu yahay bir adag oo 40 sano u dambeeyay dalkooda iyo dadkooda daafacayay kuwii hore ee ku shahiiday kuwa naafada ee ka gaboobay kuwa imika tababaranaya kuwa soo socda ee u hirgabaya iyo kuwiina maanta xilka culus qaranka u hayaba dhammaantood waxa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeya inta kale inay nabad gasho oo ay hore u marto oo dadka in yar yeeli karto idinka warin maayo rag halka jooga dowlad baa ka mid ah oon isku daahaan isku dhowrahay 40 sanana isagoo da'daasa isaga iyo rag badan oo kale oo halka taagan oo hebelo badana dhammaantood ay dib jirka ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maalino dhan war xanuunsanaya meel baan tegaya mujaahidiinta waxaa faraysaa inta aynu gaarayno Soomaaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybrayn qolada xamar joogta iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba kama daarayno nin dadnimo leh nin qaran doonaya nin uwadka Soomaaliland u dalinaya in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idka horreeyeen nin daryeelaya kama daarayno waa hawl lahay idiin diray ninka askarga ilaahay baa u diray waa karti idan dhisiyey dee qur-aanka waa wada akhriyaan culimaduna way ogtahay
انت بدن وحا كوسو نقودا انت بدن وحا ما غرانيان انت بدن ما فهميان انت بدري ما فكريان انت فكر سوا انت دنت قرنك ميلو كدفاع ابا كدفاعيه اما علمي اكو دافعو اما حوق اكو دافعو اما رين اكو دافعيه هدا انت با كوبساتين او ددكي فيديه مامبلكا هايدين ددكي ددكي هشيسيه هايدين كو نفتودو هوراي هايدين مانتنا انتيندان هلكا يولكينا غارين وحي عقل له وحي ودانيم له وحي garashay ilaahay inuu ku abuuray wuxuu heegan u ahanaya difaac aqalka ilaa New York ka gaarno marka geedigi halka uu socdo mana istaagay ilaa inuu guusheena gaarno aad iyo aad buu ciidankoodi ku dhaadanayaa waxa ka dareentaan maanta tobanayo sano ka dhalinyarada jaamacada ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xarragoon jiray oo kumay faari jiray in askar ay noqdaan maanta inanka iska dhaabay gabdhaha jaamacadda ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan waana tababar iyo aqoon iyo dalcaalimo dadkiina ah gaarsiiseen waxa hubaal oo halkan ay fadhiyaan haddana aabayaashooda weydiiyo inaa u badan tihiin kuwii aabayaashood naftooda ka u hureen ee awyaashoodu horeen haddaan boqolkiiba idiweydiiyo waxa laga yaabaa boqolkiiba konton inay ku waayihiin waa sababtaan u leeyahay ilaahay dadka qaar buu u diraa in naftooda horaan dalkooda kuwa kale ugu noolada inta kale maxaa ku waajibay Soomaaliland waxa ku waajibay Soomaaliland kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxada la jecel kuwa qoyskooda qura ka fakira kuwa lafahooda qura la carara إن أنا نور شاس السعونين أي كسو قايم قاتل قلبي هي قوة هي عدد هي عظمة كوا نفط الأخرى إن سجل تهاج هذا الضيال هو مركو صعود الضيال هو الضيال إلا جوش الجرار مرة بعض قوب ربنا قوب مالي وحويك وجاران يقوب ير أو مالي وحكر عاني ما ها وحلين هذا وحوار عين قات كروك كبير دوره كوا كلام جري دورنا إلا أن جارنا سومار لا دور دن قرن ما دي نحن كده تيار لها لنا تاسن وضعنا وحردكم هم بريئين يا كيسجا وحردكم هم بريئين يا نفتينا أو سين قرن كده وحنوها بريئين إن ما تدت كني أجارسي سين إن عيد ما قالن كقدر أو دمان دل يرى دمان تدل كشوفتها نور وديدا يوم ماشي وكجلها عيد قرن هدو تام عتك بحي يا هدو فرسوا يقان يا هدو هدو حريص الرعيب waxyaalaha maanta cadawga uu wanta soo raacay waxaan la uga jawaabayaa nin baa gabiyo wuxuu yiri mar hadaan cududeyda ku ciil bax karaayo mar hadaan aqahayga ku arabi karaayo mar hadaan arabkayga oolaada ku dhaafo waxba yahay calaacalin sabala taaseedna maanta aad iyo aad baan ku hadlaynaa waad ku dhaadanaynaa waana dhiri gariseen dadkiina way daba joogaa وحي قال عذرا وسحرنا عذو غيرنا إن كسا يصور ريا إنه ما كان عذك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أوي ما يتو كتاس أوي أهوي أوي ما أنت واحد شيء ما كنت صيادي ورنا عيارها عجيبة نسوح كلام وطا ما يهوي إيه قالك واحد كبر حين كرت العك تلاك تأديك تكديك حتى خبر يروح العك وتقول عندك رتبة بريك ما أنتم بدور لا تمدي الله شيء سندة أوي حتى لعقت وقت كل حكي سكر صعدك وجاني سنة مشت والله وادح هوي حتى هالك واحد كأرك كرتا قرت هبير لعقت هالشي ما شاء الله ضربه ويقعد ما في ليارة إيه يمكن أطينا صوعي أو قرمو يندي سوكي مقنا ما يهوي اسمه وحي نلاش استعماله يا أبكم أيه وكتوس إنه صوعي أو هير كيف هالك ما تكأرك سا ها متكار لعقت درتاي يا كيو كوس صوت دريبة الله يله وادح ودهب هيا هوي دهب العاص ولا يوا دهب هذا كلاسو دهب أب ستور يا بلاي ستور